dhalinta ciyaartooda gobolka Togdheer ayaa waxa ay raali gelin ka bixiyeen hadal lawaan uu sheegay maayarka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooda magaaladaasi faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha ayaga Cabdiraxmaan Ciise oo magaalada Burco ay nooga soo diray qaar ka mid ah dhalinta ciyaartooda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raali gelin ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeedhay maayarka iyo sidoo kale qayb ka mid ah dhalinta ciyaartooda gobolka Togdheer oo dhaliilo culus u jeediyay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Boos Mira Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi waxayna saaka subaxnimadii ku qaateen kulan saxaafadeed garoonka Lixli ee magaalada Burco iyagoona dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxayna ku tilmaameen maayarka mid kala qaybinaya dhalinta ciyaartooda gobolka Togdheer waa siday hadalka u dhigeen waxana ka mid ah in qayb ka mid ah bulshada laga yiraahdo gobolada Bariin meel matashid wasiirnimo la tiid adiga anaga noo wasiira wasiirka gobolada Bariin waa wasiir adiga waana wasiirka dhalinyarada ciyaaraha wasiir Boos Mire wasiir waxaan ku leenahay hawshiyalka dhalinyarada halka ka hadlaysay waxa dhabarka soo taabtay maayirka degmada Burco maayir ila muraad waxaan leenahay maanta dhalinyarada Burco waxa halka dhigay ee maanta halka joojiyay ee intertanka gobolada dalka dhan loo qabanayo maanta laga reebo sabab waa waa maayirina muraad wasiir Boos Mira anaga nooma aha wasiir gobolada Bariga ma matalay lahaayeen wasiir waxaanu leenahay wayna ma yaro in budget yar loo soo dhiibay wayna ma yaro iska hadlay wasiir hadalka ka raali noqo anaga xaal iyo politics ma ka bixay waxaanu leenahay ina muraad dhalinyarada gobolka Togdheer adiga baabiyi laba ciyaartoy iska garab ciyaaro isku calool fiyo ma jirto inaanu xaal iyo boostis ka siino hadal xaal laga yidhi gobolka Togdheer magaalada Burco oo lagu dhaleeceen wasiirka wasiir Boos Mira waxaan u leeyahay laga sii arrinta xaal baan ka seenaa dhalinyaradii gobolka Togdheer waxa kala qaybiyay maayirka maayirku wuxuu isku keenay kar way dhalinyaradii gobolka Togdheer Mr Boos Mire wasiir arrinta lagu la xaqay waxaan ka seenaa xaal iyo boolatiis Kowde wasiirku waa wasiir mudan iyo sharaf iyo karaamo mudan oo wasiirkii horeeyay sportiga Soomaaliland keenay magaalada Hargeysa FIFA wasiir lambda ma jiro kubadda waxa uu ciyaaraan heer deg ee ka gaara xasaate qofna wax laba yaa unta maanta maanta ka soo xalaya intan qaado Cabdiraxmaan Ciise wararka telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco